ان marka hore ee walaal waa maasantiin najiib iyo maxaa cala bilaa iyo radio dal jir dhamaan waa maasantiin waxaan isku soo dhaweeynaa in magaalada buu hoole gaar ahaan ganacsiga si wacan oo wanaagsan ayuu shaqeynaya oo ma sha Allah ya in kolayde ka meherad ahaan hadaan ka hadlana aad iyo aad buu shaqeynaya Arwa City Style in buu hoole si wacan buu shaqeynaysa alxamdulillaah de kulay idihi iyo xiliyadii maartay ay shaqooyinkooda aad badnaayeen oo soo socdaan haddana si wacan bay shaqadu u socotaa ma sha Allah in de kulay dadkii iyo sidii wax loo adeeganayay kulay waad wad arkiseen de ma sha Allah weeye wixii su'aal aad weydiisan kala waa different tahay wayahay in ganacsiga buu hoole xaqiiq uu ku tiirsan yahay kasoo gala ganacsiga buu hoole in hadda wuxuu ku tiirsan yahay in boqolkiyo boqol oran kara in boosaaso budlaan een xamar meelo badan boo adigu ugu muhiimsan laakiin meesha budlaan baa adigu ugu muhiimsan hadda ganacsigu u jabay oo aad laga soo adeegtaa ganacsiga wadooyinku soo maro een waa okay weeye wax dhiba male een marmar waxaa jirta xaggan waqooyiga marmar adigu dad iska maartay een iska kootarbaan ku taga oo caqabada kala kulmaan oo iska waxa yar oo aad u gaaban ka keena ama aan lahayn marka qolkiiba sagaashan adigu wadooyinku way saxan yihiin wadadaas oo mar adigu iska maartay de hawsheeda iyo baqdinteeda oo iska maartay een wadada ilaa burco ilaa Hargeysa een wadooyinka adigu Itoobiyana ilaa Jigjigana dadku safarradu si wacan bay u maraan oo iyagoo marka aan inta badan deganaysanayna safarraha ama dhaqtarraha u socdeen dadkii de mari jiray Hargeysa ee bariga hore xagga wadada mari jiray tan ay maraan oo waxay tagaan wad halkaas Jigjiga ka galaan ilaa Laasahanood ilaa Ceergaabo ilaa iyo Boosaaso ilaa Garoowe ilaa Galkacyo marka wadadan waxa la oran karaa waa wada aad u furan amnigeeduna sugan yahay boqolkiiba boqol een kullayba een meeshu kullayba dadii halgan iyo dhibaato soo marto dee dibkeeda leedahay een waxa weeye hadda aad iyo aad bay macnaha aanu nafis u dareemayna fara badan oo dee maasha Allah ya oo dee mar hadii dhulkaagii xor ku yahay dee waa iska alxamdulillaah wax kasto la soo maro een dee dibkeeda leeyeen marka hadda anagu nafis ahaan dee ciidamadeenii Ilaahay ha barakeeyo dee difaaciyadu waa xiran yihiin meel difaaca oo bannaan ma jirto een ciidamada USC iyo maamulkaba waa u mahadcelinaynaa iyo dhammaan garaadadeena iyo dhammaan intii ka qayb qaadatay halganka iyo qurbashooga haday tahay iyo haddii dadka jooga tahayba marka si wacan buu shaqeynayaa ganacsigu SSC-na kulley maasha Allah waa shaqeynaysaa kulley cashuurta dowladda hoose waa laga bilaabay magaalada intaas baan kaga warbixin karaa ugu dambeyn fariinteeda waxaan u mahadcelinayaa dhammaan bulshooyinka SSC Fatumo iyo walaalaheena Budlaan iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee wanaaga jecel inta ay nagu taageertay halgankii iyo dhibaatadii iyo inagula samirtay waa soo dhaweynayaa adeega mareeg Swiba account ee bangiga Salaam waa adeeg hal akoon oo guud kugu xiraya akoono kala duwan waxa uu ku suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toos ah ugu wareegto akoonka guud adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligaadu dooratay